wasiir ka tirsan dowladda Xasan Sheikh oo ciidamo fara badan la tagay degmada Waajid. Haddaba maxay tahay sababta wasiir madaxa furan uu u tagay degmada Waajid? Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyay iyo safarka iyo waxyaabaha u daarnaa. haddii ay tahay markii ugu horeysay soo booqatay like muuqaalka sidoo kalena subscribe dheh si wararkeenu ay ku soo gaaraan. wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaan madaxa furan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray degmada Waajid ee gobolka Bakool, halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyay. wasiirka oo ciidamo badan oo ilaalo ah watay ayaana ka degay degmadaasi, waxaana kadib uu bilaabay dhaqdhaqaaqyo iyo kulamo kala duwan oo qeybaha kala duwan ee bulshada uu la qaadanayay. qaar ka mid ah shacabka degmada Waajid oo la hadlay warbaahinta ayaana sheegay inay ku faraxsan yihiin soo dhaweynta wasiir madaxa furan, kaasi oo nin saameyn weyn ku leh deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. wasiir Jaamac oo isaguna war-saxaafadeed soo saaray ayaa sheegay in halkaasi uu tagay qorshe la xiriira doorashada qof iyo cod ee dalka ka dhacaysa, gaar ahaan ololaha isdiiwaan gelinta ee haatan ka socota qaar ka mid ah deegaanada maamulka Koonfur Galbeed uu ka arrimiyo. waxaa kaloo intaasi uu raaciyay waxa halkan mahad ballaaran aan uga jeedinayaa maamulka degmada oo ugu horeeya gudoomiyaha iyo mas'uuliyiinta kale iyo shacabka dhammaan intii soo dhaweysay ayuu yiri. wasiirkan oo horey ay aad isugu dhawaayeen madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen ayaa sidoo kale la tilmaamay inuu yahay musharax u socda Koonfur Galbeed oo doorashadeedana galaya, waxaana safarkiisa uu noqonayaa mid isha lagu wada hayo maadaama uu ku soo aadayo xilli xasaasi ah. ma cadda waxyaabaha lama filaanka ah ee dhanka Koonfur Galbeed, iyadoo dhawaan Baydhabo laga celiyay wafdi uu hogaaminayo gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo rabay inuu xisbigiisa xarun uga furo magaaladaasi Baydhabo, maadaama la aadayo doorasho qof iyo cod ah oo ay ku heshiiyeen fila Soomaaliya. xaaladda Koonfur Galbeed ayaa u muuqata mid ka sii daraysa xilli la galayo marxalad adag oo tartan ah, loona diyaar garoobayo doorashada hoggaanka maamulkaasi oo la qorsheeyay in isbedel uu dhaco sida ay ku waramayaan falanqeeyayaashu. Cabduqaadir Maxamed Nuur, wasiirka wasaaradda dekedaha ee xukuumadda Soomaaliya, ayaana ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad ee u tartamaya madaxtinimada Koonfur Galbeed.